qaliyal wararna xidhan leh rayaan bajaj ninkii cadaankiinta uu ku dhirgay ayuu iska tuuray ka badi waxay soo xariisatay wiilkii Soomaaliyeed ee markii hore isqabayeen barnaamij taxana ayaan ka diyaariyay bari aad diyaar leedahay labiye tobanka ayaan soo dayn doonaa dhibaatada nafyaay muhibada ka joog hagelin iridaha nafsiga amudan nabariyo leeyaa buugga haddee toos ninka u abaartay ninka ajnabiga cadaan ku aado asagaa lacayna dayuusu naagtaa ninkala nuu socotaa mugga waxaa lagu heshiiyey suuqa la soo gelshayna waa kala tahay si asaga loo caali oo iyada lagu baloo caali inta labada qof la caali lahaa wax furiin ah ma jiro oo la soo tumahay kareem la wareejiyahay ilaahay uu ku dhaashay ijaar ma laga dhiibi karo ilma caanahood ma laga dhiibi karo adduunyada ma lagu xali karo waa may adoo bahalkan kugu yeelo yiri orodoo soo tumay dollarna ugu soo shaqeeyo yiri wax furiin adahay ma jira caan caan dhaleed dadkaan uu tarabiya ugu jecel hanfireesh waa kaasa waa la garay Rayaan Bajaj oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala barta TikTok iyo YouTube-ka ayaa la sheegay in uu ka tagay ninkii cadaanka ah ee isqabeen Rayaan Bajaj oo ka mid ah dhalinyarada jooga dalka Kenya nolosheeda qaybta ugu hooseysa ka soo bilaabay haatana ka gaaray nolol aad u sareysa Rayaan Bajaj ayaa ah gabar hal abuur leh oo wax walba qabsan karto haddii u baahato Rayaan Bajaj noloshii hoose ee ka soo bilaabay waxay ahayd wixii gadi jirtay buugaagta $2 $3 ayay gadi jirtay $100 waxay lahayd wax aad u weyn kadibna waxay sameysay waxay gashay kulumeysto badii ayay gashay markii badxirankii la gaaray oo kaluunkii laga waayay badda waxay u soo guurtay in ay kristo bajajka bajajkii ayay baratay weena soo kireysan jirtay maalintii $10 ayay dhiibi jirtay bajajka kadib lacay far badan ayayna kasoo xareen jirtay $20 $30 qoyskeeda ayayna ku biili jirtay Rayaan Bajaj waxaa wareystay Rayaan Bajaj TV-da waaweyn ee Soomaalida sida BBC Soomaaliya ayaa wareysiga qaaday Rayaan Bajaj oo bulshada u soo bandhigay inay tahay gabar hal abuur leh oo na shaqeysan karta waxayna codsatay in loo gado Bajaj waan loo gaday Rayaan Bajaj Bajaj ayaa loo gaday dad badan ayaa aad u soo caabiyay lacag fara badan ayaa loo soo diray Rayaan Bajaj markii ay ku shaqeystay Bajajka wax yar ka dib waxay sameysay waxay u guurtay dalka Kenya halkaasii ee ka sameystay YouTube-kii lacag ayay ka heshay ayaa waxay ku sameystay kareemadaasi ayayna u geysaa dalalka ee dariska la ah Kenya iyo dalalka caalamka Mareykan Europe ayayna geysaa kareemadaasi weyn u gadbeen kadibna waxay sameysay waxay guursatay wiil loo yaqaano Abbas oo ah wiil Soomaali ah waxayna u dhashay laba cunug oo mataana ah markaasi kadib waa ay kala tageen Abbas kadibna waxay u janjeertay dhanka nimanka cadaanka waxay guursatay nin cadaan oo lacag leh ayay guursatay oo ka faalooda dalxiisyada caalamka kadib ninkii cadaanka ahaa markii uu arkay reactionka ay bixinayaan ee Soomaalida ee sida ugu falceliyeen markii uu guursaday Rayaan Bajaj oo gabar Soomaali ah waxaanu u hanjabay dad Soomaali ah ku yiraahday waan ku dilaynaa ee gabadhaani fura ilaa iyo hadda meel cirib iyo jaan uu dhigay ninkii ilaa iyo hadda waala la yahay kadib Rayaan Bajaj wuxuu jeeyay guri qasri ah oo aad qaal u ah ayuuna jijiyay wuxuun u gaday gaari u qalsan magaalada Nairobi aad ka wareysaan gaariyasha Nairobi halka ee lacagaha ay joogaan markii uu ka tahay ninkii cadaanka ee Rayaan Bajaj wixii subuuc jatay ninkeedii hore Abbas asagoo daruuf aad u muuqata ee ka muuqato markaasi kadib ilaa hadda wuxuu la joogaa guriga Rayaan Bajaj oo ilmaha labada cunug ee u dhashay ninkii ilma ka dhalay meel cilla uguma tageysid sidaasi ayaynu ku fiican yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed haddii ay kaa dhexeeyaan ninkaada caruur ee ka dhexeeyaan meesha meel iskaaga tago lama joogo haddii uu ninka xataa ku guursado ilaa iyo hadda waxaad isku ahaanaysiin dabeecaddii hore aad isku lahaydeen iyo daacadnimadii ayaan isku lahaanaysiin
haatan Cabaas wuxuu ku sugan yahay guriga ee Rayan Bajaj uu jijiyay ninka cadaanka. Waxaa la sheegay guriga Rayan Bajaj ee degan tahay in uu ninka cadaanka uu iska leeyahay ilaa hadda meel cirib iyo jaan uu dhigay, ilaa hadda uu walaal yahay ninka cadaanka ee Rayan Bajaj ee qabay. Wixii ku soo kordha wararkani halkani ayaa kala socon doontaan. Fadlan muuqaalka leegaray laagtu waa inuu muhiim waad ku maadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Channelkana subscribe garay, share share garay, barnaamijyada halkani aan ku soo gudbin waad ku maadsantihiin. Dhegihiina iyo indhihiina aad nagu aaminteen. Siyaasi nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh. Hey, adoon gacan ay galeysa maalintaadi maxaa wax yar ka sheegaysaa qas. Mannooli mannooli gacan arsamsam dhib badanaa ilaaw gacan hana gelin qaandha ku din wey may qaraaxa ka wada gacani ma gashalaa waxaan ka wada qof ka snaakas guswayna exactly marka aqwa marku leeyahay nimanka caanka dhan way ogaayeen aadi halkee ku maqneed oo sabuuko mas waxa ka hanaaqsan tahay anaa ku rabin sheekadan si wad marka si wad asag la beentis lug kala kala si wad asa iskaayna mana oga alla yiraahdo haba yaraati ma jirto arintan hadda soo isbaxday in la wada ogaa waayo aqwa khabiyaraha ku ciyaaraa waa maya suuxda way isu gaartay balse wax cadeyn ma jirin in hena uu yahay blue make up xitaa waxa xasuusta habeen yarkii la yiraahdo amir inuu intuu xaqiiqay waxa isku qabtay ma aqaani uu yiri wallahi waan ku soo kashifayaa hena qofka ugu qoran tahay uu caayay waana khariiska weena blue make up yiri waa la wada ogaa oo si hoose way u ogaayeen balse ma jirin wax adiga cadaanmaliyuunaxamuxuudhahay waa la wada ogaa muxuudhaha maliyuun waa la wada ogaa laakiin wax cadeena ma jirin camal no been waay waa la wada ogaaye lacagtay rabeen rag gacan soo taagtay kabacdina ku weydiinaya xaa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 a
تهي عامس كبدا نايام عيق بدنيا عليش هاد مركا درامينا يعني مركا نمكاس أفك أوراي العكت ودراي absolutely ما كي ما دو عرتو تكي ما دو والله عمي الجهير يصاب وها إرمت خارة وهاوي دارات هلا كل عرس ذي كوذي نوم فا هذا وحالة قاعدة كتير دارات كقبل إيه هذي وحالي يروح هواي قبل ناس إن بلوم ابنها هلا كذا دبالك أنا لكن دبال لماذا ده تامد قرن يسمى بيه صانع بأفكي لقد الإلهي كدي جاية بلاك في عرتو تنو كي ما ذي أنا قفت القدم إيه ولا دارت Alisha ba isugnika ayana dramis okay ha qosish baby ninka askada fadiyo wallahi it's not even worth will kan ninka waxaan waxaan taaganahay mataqana wallahi oo billahi oo tallahi intaas oo sano u siike igu daba dhigana muxuu igu daba dhiganyahay hal maali aan siil u diidan kaxnaaqa war nolos si soo ninka staamir wi caay asaga 24/7 samsung tagniye sida caadada anima xabaalada hadii si loo diinsaas uu qaraaran muugdo ee abaay الله وايل فهمت إلا هذا هذا يا باي نايا هنا ذكرت بود ما فهمت ده قال محسن ما يادي سوي تبى تاعي مركز ما إيم نيك هو بدن واي أو يوتيوب رعش لقصة اسمه مركز محيط قصة اسمه أي شيء بالفير هذا حق جديد أخو أفكي سأوراي ولا هو هرت ندير واي هرت لفلا الحمد لله لكن قصنا ما هاي أفكي سنو أورا دق دق أسوي جلاب لكن أمك سيك ندير أمك كور أبو وديري هي excuse me إسكودير وحير عن كابنا يعني واو لكن